kulan waxaan wanaagsan idin lahaantiin ba meel walba joogtaan iyo si walba isar maqalkeen idin soo gaaray ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guux weyn oo ka taagan qaabka loo hirgelin doono doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale to guddiga isku dhafka ee baarlamaanka ee labada aqal oo soo saaray bayaan cad oo ku aadan in qaabkii loo hirgelin lahaa doorashada waxaa sidoo kale to kulamo gooni gooni ah ay la qaadanayaan guddoomiyeyaasha golaha shacabka iyo sidoo kale golaha aqalka sare taliyaasha ciidamada ee jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya booliska iyo sidoo kale to dhammaanba xubnaha iyagu loo igmaday inay qabtaan ama ay sugaan amniga goobta doorashada ay ka dhacayso waxaa sidoo kale to berito lagu wadaa inay bilaabato diiwaangelinta madaxweynaha ee qofka u tartamaya iyo sidoo kale to habraaca loo mari doono ayaa isagana halkan aad ku maqli doontaan iyadoo faahfaahsan waxaa sidoo kale to aad warkeena ku maqli doontaan xoga dheeriya oo laga helayo tuhun laga qabo in la carqaladeeyo qaabka doorashada ay u dhici doonto iyadoo ciidamo aada u tira badan ay diyaariyeen sida la sheegay villa soomaaliya waxaana tuhumo waaweyn ay soo bandhigayaan xubnaha mucaaradka waxaanu halkan ku falanqayn doonaa gebi ahaan qaabka ay u egtahay doorashada dhici doonto iyo sidoo kale to beesha caalamka oo iyagana ka soo saaray baaqyo ku aadan qaabka ay u dhici doonto waxaa kulamo gooni gooniya ay la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka ku sugan xerada xalane guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale to guddoomiyaha aqalka sare iyadana halkan ayaan inugula wadaagi doonaa waxyaabaha ay ku wada hadleen iyo sidoo kale to waxa ay beesha caalamku oo usoo laabanayaan guddoonka kala duwan ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale to golaha shacabka guud ahaan dalka soomaaliya ayaan barnaamijkan ku lafaguri doonaa barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibkay sintag balse intaas ka hor waxaynu codsanaa inaad janalka aad subscribe saartaan oo sii gaadhsiisaan asxaabtiina kaleto sidoo kaleto waxaynugu codsanaynaa in aad commentiga nagula wadaagtaan waxyaabaha aad ka aaminsantihiin ama aad yacni aad kala soo baxdeen wararkeena aynugula wadaagno mar kasta kobtan aad naga daawanaysaan daawadayaal barnaamijka waxaa igu weliyay saaxiibka sintag sintag maanta waxaa kulamo gooni gooniya yeelinayay guddiga kala duwan ee isku dhafka ee golaha aqalka sare iyo sidoo kaleto golaha shacabka kuwaasi loo igmaday inay qabtaan doorashada madaxweynaha waxaa sidoo kaleto ay kulamo la qaadanayeen xubnaha beesha caalamka ee ku sugan xerada xalane iyo sidoo kaleto taliyaasha ciidamada amniga maxay tahay waxaan arkayna maalin dhaweyto guddoomiyaha golaha shacabka oo la qaatay taliyaasha ciidamada kala duwan dalka soomaaliya kulamo uu la qaatay waxaa arkayna guddoomiyaha golaha sare oo asagana sidoo kale la qaatay maxay tahay tuhunka laga qabo in la carqaladeeyo amniga doorashada ee soomaaliya ee la sugayay inay dhacdo taarikh 15 aad iyo aad baad umaadsan tahay waxaana maalmihii ugu dambeysay waxaa jiray qabaanqaabo iyo loolan siyaasadeed oo ninba ninka kaleeto uu doonahayay inuu birta ku reebo oo bannaanka uu oga soo tago oo loolankii baarlamaanka ee guddoomiyeyaashii iyo ku-xigeenadii ayayna ka soo bilaabatay xooggeeda rag badan oo isku asxaab ahaa oo isku saaxiiba ahaa ayaa halkaasi awooddooda ogaaday oo bannaanka looga soo tagay oo dadkii ay wateen ee ay u wateen ku-xigeenada guddoonka aqalka sare iyo aqalka hooseba bannaanka looga soo tagay oon waxba meeshaasi ka helin oo awooddooda la ogaaday waxaa sidoo kaleeto u qabsoomay guddiga baarlamaankan ka wadaaye guddoonkii markii la doortay in la doorto xubnaha qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee qabanahaya oo labada aqal ka kooban 17-kii xubnood ee la doortay iyagana halkaasi lagu magacaabay ee la rabay inay qabanqaabiyaan madaxweynahaas habsi habsamine ayaa iyagana u gudagaleen waxay shir la qaateen laamaha amniga sida militariga dowladda federaalka etoobiya ee soomaaliya iyo sidoo kaleeto laamaha booliska oo iyagu loo idmaday inay ammaanka ay sugaan oo hoolka doorashada madaxweynaha iyadana ay sugaan oo ay agaasimaan oo amniga ay ilaaliyaan waxaa cabsi jirta tuhunno laga qabo in laamaha amnigu ay dhinac la safan karaan oo iyaga naftirkoodu waa siyaasiin oo soomaaliya intii ay burbursanayd nin walba ayo ciidan ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama nin shacab ha ahaadee qof walba wuxuu leeyahay damaaci iyo ruux uu taageersan yahay oo uu isleeyahay madaxweynahaasi hadduu soo galo ogoobay waxa weeye interestigaada iyo waxa adiga gaarka ku ah ayaad ka heli doontaa uu leeyahay marka waxaa la jirta tuhun laga qabo ciidamadu
إن أي كم ملمان أريمه السياسة دا يدور الشدة مدحوينها أو الرجينة يو إن لقبته إن تاريخ شان يطبعن مي أبشن أكو جرنو وهذا أن وحبا ينو ينوقد النين لا في الحين تدوب تدوب ركدي بأي تاي إن تاسي مركب وحوي لمها أمانكو وحال الشرار كل دوان أي لقبتي قدو يدور الشدة مدحوينها يا شر لا يقاطي قدون كب إن برلمان قلها الشعب كايا يجنا وقدومي قلها الشعب كايا يجنا لقاتين إن شر لقاتين وحال لقلها ليه أقوين وحوي إن كجدون أهان يجوا أي دحات كنقطان أرماه دور الشدة إن إذا ماذا يصير ملتيري بوليس كنا سدوك لتيجنا أي سوان أمان كهولك أو أي سن كمل من أرماه دور الشدة أو دحات أي كنقطان سدوك لتو إن أي تيران عذو دون هيا إن فشليان دور الشدة مدحوينها أو أيجنا إكمديهن أرك على الشباب أو أن دون إن دور الشال كاسك قبسونتو أو نبات دون هيا إن أي هالكاسي أي جرسيان أو الصومالي لماذا يدولدن يجيلك أي فشليان مركا كواسي نفط الكود إن إذا مدو أي في جنادان أو أي سن دور الشدة كم مشغولين أرميه الله إدمضي شعب كصومالي أيو هيين إن أي سلاسي أيضنا أي أي أقعدان عيد ما في أي في جنادان. سدوا كلتهم وأنا وعنا سدوا ذوق تهيبة بريه للصور ده في مشر مذوق مشرحين تا إذا ما أي للصور قلنا مجال هذا مقدسه وأي جنا أي إن كخل خلقيين أمان كأمان كمجال هذا مقدسه إن إذا ماذا سدوا كلتها أي جنا إن نبط إيه النورال ودولة فترة الكا وأي كامر قاتا نفتر كذا بتحتوى ذا كامر قاتا إذا نفتر كذا عبسي أي على قبة ومذوق مشرحين عليهن أمان كأي خلق خلقيين يان أو damaaci kale to oo madaxtooyada ay wadato ya laga yaaba in lagu fashiliyo okay en intaas aan kaga tagne en waxa jirto ayadana en absi en laga qabo ama ay qabaan en golaha en aan dhahay en beesha lixaad qoliyaha lagu magacaabo xeelada xalalna degan waxa weeyo qaramada midoobay sidoo kale to iyo beesha caalamka ando en gabi ahaanba maalmi ugu dambeeyay waxay kulamo gooni gooni ay la qaadanayeen en xubnaha la soo doortay ay ka mid yihiin gudoonka golaha aqalka sare iyo sidoo kale to gudoonka golaha shacab in maxay tahay baqdinta ay ka qabaan in doorashadu ay dhici weydo mise ayaga dana siyaasadeed kale in ay xildhibaanada ay u sameeyaan qofka ayaga ay rabaan waana beesha la xadarta maxay tahay meesha beeladaga ee Soomaaliba degta dhul Soomaaliyeed weeye interest ayay meesha u imaadeen markii horeba wax dana oo Soomaaliyeed oo ma imaanin tuuga weeye kuwa marka beesha caalamka lagu sheegayo dana Soomaaliyeed oo ma imaanin burburinta Soomaaliya iyo fushilinta Soomaaliya oo dawladdeeda iyo ciidamadeeda hadda ay dhisatay ay doonayaan inay fashiliyaan oo sidoo kale iyadana ay fashiliyaan madaxweynaha ay rabto Soomaaliya oo wax u qabanaya oo ayaga naftirkooda intay fiiriyeen oo daraasad ku sameeyeen ay arkaan inuu Soomaaliya wax u qabanayo way seejinayaan cod inuu helo oo baarlamaanka oo cod aqlabiyadda ku soo baxo een marka dan inoo ma hayaan kuwaasi een kulamada ay la qaadanayeen interestigooda iyo dan gaar ah oo ayagu ay doonayaan iyo nin ay shakhsiyaad ay isleeyihiin Soomaaliya waxa ma qabanayo oo amarkiina iyo wixii aad rabtaan buu fulinaya ayay doonayaan in ciidamada ka dhaadhiciyaan oo ay ku til dhahan ciidamow idinku ciidamatiin hadhax gelina kana yeelina kana ayaguna faraha kula jiraan kama baxayaan 24/7 faraha ay kula jiraan siyaasadda Soomaaliya iyo danaha Soomaaliya een marka Soomaaliya waxaan leeyahay cid walba oo Soomaali ah oo wadani ah oo doonaysa barwaaqada Soomaaliya iyo wada jirka Soomaaliya in ay qoladaasi u aqoonsato inaysan dan inoo haynin oo inaga danteena iyo isku duubnideena aan wada jir iyo wada jirkeena aan ku gaari karno horumar iyo dawlad sabtaagu waa maxsanta laakiin inagu cadeyn oo ma hayno in ay beelahan lixaad beesha lagu magacaabo beesha caalamka ay ka mid yihiin in ay ayagu ay ka dambeeyaan waxa burburinaya Soomaaliya sidoo kale inay dhibaateenayaan balse waanu ogaan doonaa waxa jirto baqdin ay qabaan midowga musharaxiinta iyo sidoo kale to dhamaan xubnaha u tartamayo xilka madaxweynaha oo ku saleysan in maanta doorashadu ay dhacayso Villa Soomaaliya ay maanta to ciidamo lagu soo toobaray Eritrea oo magacooda loo bixiyay Duufaan iyo sidoo kale to ciidamada militaryga laftirkooda si weyn oo u xiran madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxay tahay baqdintan ay qabta iyadoo markii la doornayo gudoonka golaha shacabka aysan dhicin ciidamadaasi ayna imaanin markii la doornayo gudoonka golaha aqalka sare aysan ciidamadaasi imaanin maxay tahay ciidamadaasi sababta ay u imaaneen maalinkaas loo waxaynay iyo baqdintan ay sii qaban ma ayaga si diyaar ah ciidamo noocaas ah oo raba inay aqaladeen goobta doorashada ay ka dhacayso een waxaan hada ku weydiinayaa ciidamadu may codeynayaan ma ciidamada codeynaya horta mise baarlamaan ba codeynaya baarlamaanka codeynaya madaxweynayaasha meesha ku tartamaya waxay isku imaanayaan cod waxaana u codeynaya baarlamaanka ayaa wax dooranaya
إن قدونك برلمانك أيضا ما إيمانين فشل أيضا أي كنين ما جرين أمانك سحب سمير أيود عي إن برلمانكنا إن عدول ب نك أي ربتي أي أعضي سي سوى نعكسنا أي كوسو بحن قدون لجودة نعكسنا أي صوب حي هذانا مدحوين عد فشلنا يسا أيضا أيضا قادين مر بعدينين أو شعب وسعودينين أو ورقدها وحلا بوبها يو أو عط شعب أو لا دعي يؤوس الجرين محي إذا ماذا كسمين يعني ماشي أمانكم بسوغيان تنشق شخصيات تنقار وطا أو صومالي نبدا أنربين أو بيشن الحادث شيء سيدبدا كل جرا أو نباتك وضا صوماليا أي إذا ماذا كتل ماما إن أي عرقلادات سمينان إذا ماذا إذا ما صوماليا شرف أي ليهين شانتيس طوان كي سنة يقودة ميسي ولي بعنده هي أما شان يو طوان كي سنة يقودة ميسي إذا ماذا لدي سيي إذا ماذا ونكسن وي شانتيس سنة يقودة ميسي ها وصي في نظام إذا ماذا وإذا ما صوماليات واحد باتوه كوضان أي أما أمنية أو يخلق القلن يعني مجرو عدو أي دفاعيا عدي دنقار وضوطان أيضا هاتي وابلا أركتونا أو بريه يقودة ميسي بأي نعرف شدو يعني باتوه كوضان هالكاسي إذا ما إلتيري لك أنا أو ماشي هو بوبي نمجرو أن وابن يا بروباغاندو وإذا ما الصومالي أمنقا يسوغيان مدحوينها الصومالي أنا أن وحالقوت المامي إن ويهي نن دون هيا إن وحد الصح أو دولة الصومالية أو يجيلا دوني هدي أمن اللي خلق الجلينيو نمن كان لبصنا أي تقال كودن دولة أو طلبة قادوا ويدي ومن ذوق مش رحنت محل ولا يواي محا يعني وحاول لحروي محمد حلوق جروي way awooday dawladdu ciidan ay ku qabato oo madaxa kaga gurtay way awooday Soomaaliya marka ma jirto wax la yiraahdo ciidan baa lagu soo dhoobi ciidanku maxay baarlamaanka hoolka baarlamaanka sameeyeen aad iyo aad baa maasantahay dawladda idinkuna wad maasantiin daawashada iyo sidoo kale to garab istaaga aadno muujisan mar walba intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tageen sidaas iyo amaanaal